wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeyo ay weeliyaan qaar ka mid ah ergadii ka qayb galay shirka afka soomaaliga isla markaana ay ka mid ahaayeen wariyaal sanado badan ka soo shaqeeyay radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa maanta kormeer ay ugu kuurgalayeen horumarka iyo howlaha baaxadda ee ka socda warbaahinta qaranka soomaaliyeed ku yimid wasaaradda warfaafinta wasiirka iyo aqoonyahanada ayaa mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee warbaahinta qaranka iyo kaydka tv-ga iyo raadiyaha waxa ayna abwaanada iyo wariyaashii hore ee radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya ay ku arkeen kaydka sugaantoodii iyo barnaamijyo kala duwan oo ka mid ahaa barnaamijka bandhigga radioga uu tabinayay sanadkii 1972 aqoonyahan axmed cali askar xilligaasi taasi oo qiiro gelisay dhammaan ergada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska kormeerkaasi markuu soo gabangabay kadib ayaa barnaamij gaar ah waxa ay ka qayb galeen ergada tv-ga qaranka soomaaliyeed kaasi oo lagu xugureysanayay dareenkooda ku aadan in maanta ay soo booqdaan wasaaradda warfaafinta oo qaar badan oo ka mid a ay ka shaqaynayeen sannado badanna aqoonyahanada iyo abwaanada oo ka hadlay barnaamijka gaarka ee loo sameeyey ayaa ammaan iyo bogaadir u jeediyey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida ay u daryeeleen xasuusta ummadda soomaaliyeed ee ku jirta kaydka tv-ga iyo radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya waxaana ka mid ahaa axmed cali askar siciid saalax iyo axmed faarax cali idaaja sanadkii 1966 bishii lixaad shaqo markii aan ka bilaabay raadiyo muqdisho wasaaradda warfaafinta maanta inay suurto gasho 24 sannadood dabadii in aan soo dheehdo soo arko albaabkan kasoo geli jiray xafiiskan fadhiisan jiray xataa mar dhoweyd sidii ay dheehdeen oo qof waliba uu ahaa shaahid oo arkayay bishii labaad kowdeedii bandhigga raadiyowga barnaamijkii aan u xilligaa sameeyey oo ku diiwaan gashan diiwaanka studioga oo yaalla waqtigii ahaa saacad heblaayo ilaa saacad helaayo oo ku dhammaaday barnaamijkaas anagoo yaryar inta ka yaryar meesha aanu ka shaqayn jiray studiyaas iyo studio four iyo studio heber iyo aan u naqaan aada baan ugu faraxsannahay aada iyo aada baanaan ugu bururay runtii anugu waxaa yani waxaa ila yaab badnayd kaydka cajaladaha oo in badani ay taal oo aanan filayn intaas oo kale inay taal barnaamijkii ugu horreysaan radioyada ku yeesho ayaan bilaabay codka macalinka hargeysaan ka bilaabay waaga 71 codkaygii ugu horreeyay radio muqdisho markaan ka baxay wuxuu ahaa codka jaamacadda marba meeshaan joogaan codkeeda ku hadli jiray muddo kuwa googooska ah ka badan waa iska badan yihiin muddo kabacdi kiyaan markii dhoweyto hadal hayay axmed cali askar isagaa igu soo marti qaadi jiray wasaaradda warfaafinta gaar ahaan waaxda warbaahinta ayaa ah kaydka qaranka soomaaliyeed isla markaana ay yaalaan kaydka radio muqdisho iyo tv-ga qaranka soomaaliyeed waxaana laga helayaa guud ahaan sugaanta ummadda soomaaliyeed iyo weliba khudbadihii kala duwanaa ay jeediyeen madaxdii kala duwaneed ee soo maray dalkeenna taasi oo ah xasuusta ummadda soomaaliyeed nasr bashiir cali tv-ga qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho